بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسر دواد برنامج كنيتية تعلين وعلى بتطبيق البلاغة زر أتك داوتان التلفزيون كعلم جاي سومان لويس تي في هي مقالة مقصو يدو برنامج كنيتية تعلين على بانكو غرفة نو كنا قاد قادارك نو هرمرك وحبر شيء كسر دا جودها مقالة مقصو قال هان دوسية صار يكو هاصل ده يزام عدها كفران مقالة مقصو sidoo kale barnaamijka aan ku soo qaadano macadyada lagu barto luqadaha kala duwan hadaba barnaamijka natiijada tacliin waxaan kugu soo gudbinaynaa todobaadkan boqosho gaaban oo aan ku gaarnay dugsiga hoose dhex iyo sare ee Hilaa ee degmada Dharkeenley dugsigaasi uu saldhig u ahaa shan dugsi oo ku yaala degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley isla markaana todobaadkii tagay ay halkan ama dugsiga Hilaa ay ku galeen imtixaankii iyadoo haatan dugsiga hoose dhex iyo sare ee Hilaa oo ka socdo imtixaanaadkii naqliga ahaa oo ay u fadhiyaan haatan sida aad daawo doontaan ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhex iyo sare ee Hilaa siyaada wax barashada u dareera oo taga hadaba arrimaha soo idil waxaan ka wareysanay Aamina Maxamuud Umar oo kamid ah maamulka dugsiga hoose dhex iyo sare Hilaa daawasho wanaagsan xagga kaamirada waxa iga hagaya saaxiibka Cabdikaafi Cabdi Cabdulle anigu Xasan Anteena ayaa barnaamijka Aalaaba halkan idin kaga soo jeediyo todobaad walbo awalan salaam aleykum raxmatullaahi wa barakaatuh wa mahadsantihiin waan ku dhawaa barnaamijka in aad u mahadsantahay waxaad ka mid tahay maamulka dugsiga hoose dhex iyo sare Hilaa bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xilligii la aasaasay dugsiga hoose dhex iyo sare Hilaa degmada Dharkeenley iskuulka waxaa la aasaasay 2009kii bishii Agoosto waxaan lagu aasaasay isla degmada Dharkeenley iyo fikirkeeda lahaa oo markaa dhiga badan u taagay dugsiga jiritaankiisa fikirku wuxuu soo indhisay anagoo afar macallin ayaa isku garanay inaan aasaasno laba kamid ah haddii iskuulka ay haadir ku yihiin aniga iyo macallin Cabdixakin oo maamulka iga sareeya mid kamidana waa inuu inta la u naxariisto midna howlo shaqo darteed ayuu nooga tagay marka afarta qof ayaa indhisay u lahaa inay aasaasaan iskuulkan marka intii aad dibe u taagteen dugsigan oo saddex iyo sanilla wax caqabadaha idinku hor yimid xagga ardayda ama dhan walba amaanka ah ma jiraan aad noo sheegi kartaa horta caqabaduhu jiri karaan wax walbana waxna caqabad ma leeyihiin faa'iidana ma leeyihiin kulli anaga waxa ahayno waa arday ardaynu waa bini'aadam marxalada kala duwan ayaa laga fili karaa marxaladaas kala duwan hadba sida aan ula dhaqmi karno ayaan ku dhaqnaa oo ku xalinaa waa gartay tan iyo burburkii dalka markuu ka dhacay wasaaraddii waxbarashada gaba ahaan irdaha loo laabay dalku uu markaasi waxbarasho la'aan noqdeen ardaydii wax ka dhibanaysay dugsiyada hoose dhex iyo sare ee magaalada Muqdisho ee burburkii dalka ka hor waxaa jiray manhaj midaysan oo ay markaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta dowladdii dhexe ee xukuumaddii maxamed siyaad barraala wax dhisteen ay dejisay marka manhaj noocee ah markaa ayaad ku bilowdeen in aad wax ku bartaan ardayda ilaa burburkii kadib dugsi walba wuxuu qaatay manhaj gooni ah mid Kuwait buu qaatay mid Nairobi Imaaraadka ruux walba wuxuu qaatay maamul iyo dugsi walba wuxuu qaatay manhaj u gooni ah marka manhajkii ayaad ku bilowdeen markaasi aad qaateen manhajka aku bilaawnay wuxuu ahaa manhaj oo UNICEF ay keentay oo hay'ad ay tiila leeyahay ee waddanka soo gelisay manhajkaas ayuu ahaa manhajku iskuulka ku baxo luqadda uu ku baxayna waxa luqadda Ingiriiska oo ilaahada uu ku baxo manhajkaas ayaa isticmaalay jirnaa haddii badanaa waxaa jiri karta marka luqadda Ingiriiska manhajkiina uu ku bixiyay oo ku bari jirta ardayda maadooyinka kala duwan dugsiga ku bixiyay luqadda hadii la eego ardayda ma sinna
مرك قاب نوعي أيام مرك أرضي عدو كره حول جفتين حق اللقطة اللقطة عاون جفتين اللقطة وحلوه لا برنامج أو بحبار تام كأول هذا صعده أو لقى صعده سا اللقطة إنجليش كحسابته أو أرضي مرك دوكسي هوسية يا اللقطة لقى سا دوكسي هوسة إلا جريد فور وحنا كسر إسنا جمعة خميس كدي معك يا لوسو قديا waxa aan wax ku furayaa dugsiga ha iskuulka ku furayaa iskuulka saddex qaybood ayuu u shaqeeyaa qaybtan subax waa dugsi dhexe dugsi sare galabka waa dugsi dhexe ee jimciye qamisna ilmaha aaska ayaa lagu soo dhisaa ayagana waa joogan oo marka xagga luqadda laga dhisaa luqadda iyo waxa laga dhisaa laba luqada dhan baa laga dhisaa carabi iyo english iyo somali iyo maadada xisaabta afarkaas maada ayaa la qaataa ee waa gartay ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee ku yaal ee degmooyinka gobolka banaadir waxaa jirta dalada ay ku mideysan yihiin dugsiga helaa dalada ay hoos imaadaa markaa wuxuu hoos imaadaa dalada ay raado soobal Somali Formal Education Network markaa wax tababaraa Trinity Germination ardayda ama loo diyaarinayo inay macallin noqdaan ama macallimiinta markaa shaqeynaya hawl gareeyay sanadihii hore waa laga heli jiray balse hadda COAT ee wasaaradda uu wareegtay way yiriin seminaaradaas in la aado laakiin waqtiga hore seminaaradaas way jirjireen waanu bixi jirnay waqti marka hadii aan ka soo togo manhajka iyo qaabka dadalada marka aad ku midaysan tihiin dugsiyada dhexe sare ee gobolka banaadir degmooyinka furan marka adoo dumar ah maxaa kugu dhaliyay in marka aad u istaagto in aad ka mid noqoto baahda waxbarashada markii hore waana intii aan yaraa ayaa jeclaa jiray inaan wax dhigo oo wax baro dadka oo iskuulka aan dhigi jiray aan almas waabari ka qalin jibiyay ee jaamacadda marka ardayda baxaan ayaa inta badan ugu celceli jiray casharada oo la soo qaato xilligaas waxa ku taam jiray inaan macallin noqdo macallimaduna way ii suurta gashay haddii macallin ahay maamulna waa dabcan markuu waa ardaygu yaryahay waxa uu taama qofal bohobigiisa waxa uu jecel yahay oo markuu weynaado ama dugsiga sare uu dhameeyo ama waxbarashada uu dhameeyo inuu noqdo uu jecel yahay ama dhaqtar ahaato ama hawlaha kale ha ahaato waa gartay marka xagga ardada waxa qabado kaaga imaada ayaa jirta marka intaad fiixisada ku jirto fasirka aad barkaasi casharada bixinayso maya waxa qabado ilaa hadda aan la kulmo jiray sababta saddex iskuul ayaa macallin ka soo noqday oo iskuulka ugu weynaa iskuul almisal waabari ilaa haddana caqabad iga qabsan ma arkay sababta ardayda anaaba saaxiibo ka dhigtaba si wanaagsan ayaan ila macaamilnaa waa soo dhaweystaa waa gartay marka ardayda marka la soo hadal qaado waxaa jiro arday inta badan fasalka inta lagu jiro macallinka casharka uu bixinayo ku mashquula moobeelo ama daawada aflaan ama aalada internetka gala ama heesa daawada marka qaab noocay aad dugsiga ula macaamiltaan oo xeer ahaan aad samaysay iskuulka waxaa u yaala xeer xeerkaas oo ah in moobeel iyo dhago labadaba la isticmaali karin inta oo xiisadaha ay socdaan waa ka mamnuuc in ardayda la soo galaa moobeel iyo iPhone moobeelka hadii waa laga qaadaa saddex maalin ayaa laga hayaa waalidkiisa ayaa loo dhiibaa inta la wado iPhone guud ahaan maba soo galabo ardayga dhago lagu arko hortiisa ayaa lagu jarjaraa midka moobeelkana saddex bil marka uu ganaaxiisa dhameysto waalidkiisa ayaa la wacaa waalidka markaas loo wareejiyaa leeyahay ardayga waxbarashada uu soo dirsato maamulka moobeelka waa ka mamnuuc iskuulka waa tahay waalidka ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta xiriir inta laga ayaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya oo waalidka inta badan ayaa iskuulka soo booqdaan inta kalena anaga wacno oo wargelino ardayga maanta wax sameeya waalidkiisa waa la wacaa wuuna yimaadaa oo si joogta marka kulamo mawlidiin waalidiinta iyo maamulka ay markaa uga tashtaan oo markaa iskalaagta ka warqaataan haa way jiraan way jiraan way jiraan waxaa waalidiinta inta badan waa la xiriirna waan wacnaa ayagana waa noo yimaadaan xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya marka ardayda ma jiraan tartamo dugsiyada hoose dhexeysa ka furan gudoomiyaha gobolka banaadir ay ka qayb galaan ardayda dugsiga hilaa way jiraan sanadkan hadda weli lama gaarin laakiin sanadka hore waxaa jiray tartan aqooneed gobolka banaadir dugsiga ayaa u galnay oo kaalinta labaad ka soo galnay idaacad la yiraahdo Hubaal sanadihii ka horreeyeen waan gali jirnay waxaa kaloo jiro iskuulka wuxuu leeyahay qayb sports ah oo tartanka hadda ugu dambeeyay jaamacadaha ayaan ku soo ciyaarnay oo koox u qaabilsan iskuulka jirta oo dhanka tartamada sports gobolka banaadir si wanaagsan ayaana uga soo qayb galnay tartanka oo arday kamida ardaydeena u ciyaareysay oo fasalka form 4 ka xitaa xiriirka kubadda cagta gobolka banaadir ayaa naga qaateen oo naga xushteen kadib ciyaarunaakiisa ahaa naadiga heerka koowaad tartan kale waxaa jira sanadle ah oo iskuulka dhexdiisa qabto guud ahaan sanadkan waxaa ku tartamta 8 ilaa 20 koox oo ardayda
subax dhigato iyo ardayda galab dhigato iyo ardayda jimcihii khamiisna maanta ay ku madaminaysnaayeen oo iskuulka ah oo sidaa ka dareemaysaan labada fasal ee koob qaato koobkood waa loo sawiray oo kaalinta koowaad koobkaas ay galeen magacooda grade 6 kaalinta labaad oo galibnay ayagana waa loo sawiray baartemna koobkay qaadeen ayaga naftirkooda hoolka ayuu ka muuqdaa tartamadaas aa jiro tartamada sportiskan waxaa mar walba xiriirkaas maalgeliyo guddi oo iskuulka leeyahay oo la yiraahdo HUS ama Hilal United Students oo la aasaasay 2013-kii guddoomiyaal badan soo maray sanadkan guddoomiye uu ahaa arday hadda ka qalinjibiyay fasalka Form 4 oo asagoo hadda iskuulka xaadirku ah uu joogo marka sidaas ayuu u dhacay tartan aqooneedka guud ahaan sanadkan 28 koox oo ku tartantay dhanka maadiga iyo 8 koox oo ku tartantay dhanka sportiska 36 koox ayaa sanadkan tartan aqooneedkii ku soo bandhigeen halkan 5 koox kamid ah ayaana xarba darajo koobab kale oo gudoonsiin doona insha Allah waa garsay marka la soo tago tartamadaas ay ka qayb galeen dugsiga ama kaalmaha koobada ay galeen xagga marka ardayda loo soo leexay dugsiga isku heer maaha qoysaska xaggooda mid tafaaluhu uu hooseeyaa midna uu sareeyaa midna waa mid iska leh marka qaab noocee ayaa markaasi ardaydu ula macaamishaan xagga lacagaha fiida oo waxbarashada iskuulka ardayda dhigato percentage 30% waxaa lagu xaliyaabo inay yihiin dad fariya oo iska taagtaran iyo dad agooman ay u badan yihiin 30% kamid ah ardayda lacag iskuulka kama qaadaan inta yar kaliya ayaa laga qaadaa waalidiinta ayaan la macaamilna waa gartay toddobaadkii hore dugsigeena hoose dhexeysa ilaa waxaa imtixaan markaasi u fadhiistay oo saldhig uu ahaa 5 dugsi bal sharaxaad kooban naga sii anagay daawadayaasha 5 iskuul oo dalada Soofin hoos tago oo ku yaala degmada Dharkeele iyo Wadajir ayaa halkan imtixaankii shahaadiga dugsiga sare iyo dugsiga dhex ku galay isbuuc la soo dhaafay iskuuladan waxay kala ahaayeen Al-Fadhi Al-Farid Soomaali Zone iyo iskuul la yiraahdo Mubarak laba oo ku taala degmada Wadajir iyo 3 oo degmada Dharkeele oo anaga ka midna centralized waxaa uu ahaa iskuulkii Hilaac oo sanadkan ay dalada imtixaanka ku qaaday oo saldhig u ahaa ha marka dalad ahaan aad isku afgaratay dalad ahaan si ahaan maamul in dugsiga hoose dhexeysa Hilaac oo saldhig u noqday sanad walba dugsiga saldhig laga dhigaa laakiin ha meerta ahayn laakiin sal dugsi ayaa u badnaa jiray sanadkan ayaa anaga saldhig u noqonay in imtixaanku galaan waa kartay marka laga soo tago arrimahaas bal waxaad sharaxaad kooban naga siisaa hawlaha markaasi macallimiinta ay qabtaan ardayda xagga waxbarashada ee maadooyinka ay ugu dhinayaan ma yihiin kuwa khibrad u leh macallimiinta dugsiga wax ka dhiga ha macallimiinta dhiga oo iskuulka macallimiinta ka inta badan waa macallimiin badge soo wada qaatay qaarkoodna master ay diyaariyaan marka macallimiinta macallinka walbana maadada oo badge ku soo qaata ayuu bixiyaa marka macallimiinta ka xirfadooda waa xirfad noocaas ah marka adoo ka faa'iideysanaya fursadan ay ku siisay Somali News TV xaruntiisa Muqdisho maxaad u soo jeedin lahayd daawadayaasha ka daawanaya TV-ga waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaan dhalinyarada markaasi waxbarashada jecel waxaa u soo jeedi lahaa inay ka faa'iideystaan jaaniska magaalada Muqdisho yaala oo ah dhanka waxbarashada horumaysan u jirin inuu meel walba iskuul ku yaalo meel walba jaamacad ay ka furantaa taasna horumar waaye marka waalidiinta waxaan dhihi lahaa waa ilmahooda yaryarka inay gacan ka siiyaan inay wax bartaan haddii xitaa ee dhanka dhaqaale ee taa waxaa jira iskuulo dhaqaale aan fiirin ee fiiriyo inuu ardagan barto oo wax soo saaro waxaa kale oo dhiirigelin halka ugu jeedi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaysan niyad jab iyo gabar aan ahay aan u xishoonin ee wax walba ay gaari karaan isleeynin muxuu ahaa waa ma kan lagu dhahaa ama kan lagu dhahaa aniguba gabar ahay qof walba ayaa wax u dhigaa dad waaweyn ayaa wax u dhigaa inaysan niyad iska jabinin oo jaamacadaha markay ka soo baxaan xagee ka shaqeynayna aysan dhihin nin walba calafkiisa ayuu cunaa intaas uu soo jeedi lahaa ardaydana waxaa u soo jeedi lahaa inay dadaalaan dad wax barta noqdaan iska jiifin waxa Soomaaliya waxay tiraahdaa dadaalaa wuu gaaraa wax walbana waxay ku xiran yihiin dadaalkaada wax fadhigaada kugu imaanaya inaysan jirin sidoo kale maasantaa. Shagaa, udare hera otaga, udare hera otaga.
waxaa suurtagashay in aan mid u wareysano qaar ka mid ah ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo sare Hillaac heerkiisa kala duwan, inagoo ku bilaabayno ardaygan ugu horeyn magaca Fawziya Saalax Cabdi, oo dhigata iskuulka Hillaac Primary and Secondary School qaasatan fasalka Form 2. Waa tahay Fawziya, fasalka labaad ee dugsiga hoose dhexe sare Hillaac ayaad wax ka barataa, bal ka waran xagga waxbarashada. Aad bay u wanaagsan yihiin xagga macallimiinta iyo xagga waxaynu fahamsiinayaa, aad bay u wanaagsan yihiin. Magacaygu waa Maslax Maxamed Weli, oo dhigta iskuulka Hillaac Primary and Secondary School qaasatan fasalka Form 3. Fasalka saddexaad ee dugsiga sare ayaad dhiganaysaa, maxaad mustaqbalka rajaynaysaa? Mustaqbalka waxaan rajaynayaa koo warta haddii iskuulka dhammeeyo inaan jaamacad ku biiro, kadib waxbarashadeedina sii wato, aan joojin, aan dadaalkayga sii wato. Bal ka waran maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare Hillaac. Maamulka iyo macallimiinta, okay, waa iskuulkan waxaa la keenay anigu waxba ka siin. Waxaan ka soo bilaabay galaaska grade 1, haatana waxaan marayaa fasalka Form 3, waxaana ii dhiman hal sano oo keliya. Waxaan rajaynayaa inuu sanadkan bashi barwaaqo igu dhammaado. Magacaygu waa Aisha Cabdi Cumar, waxaa dhigtaa iskuulka hoose dhexe sare ee Hillaac, waxaana fasalka grade 6. Waa gartay, lixdii sano halkan aad waxbarashada ku bilowday oo haatan aad joogtaa. Haatan maxaa markaasi u fadhidaan maanta? Waxaa u fadhinaa imtixaanka iyo qur'aanka. Waa gartay, bal ka waran maamulka macallimiinta dugsiga Hillaac. Macallimiintii maamulka aad iyo aad ay u fiican yihiin. Bismillaah, alxamdulillah, salaatu wassalaam calaa rasuulillah. Ugu horeyn anoo magacaygu ku bilaabay waa Shamsuddiin Shariif Maxamed, waxaan dhigtaa iskuulka Hillaac Primary and Secondary School oo ka bilaabay heerkiisii dhexe ee koowaad, oo haatana aan marayo heerkii aan ka qalinjibiyay maalinta Khamiiska ayuu ii gabagabowey. Iskuulka aan ka qalinjibiyay ayaa leh Hillaac Primary and Secondary School oo waxbarashadii hoose halkan ku bilaabay. Haa, si fiican. Marka muddadaad waxbarashada ku jirtay heerkii koowaad ilaa iyo haatan, maxaad kala kulantay maamulka macallimiinta dugsiga? Maasha Allah, waa dareemi kartaa waxaan kala kulmay waa wax heerkan isoo gaarsiiyey oo aan isleeyahay maanta waa qalinjibisay. Micnaheedna ma ahan inaan qalinjibiyey, oo waxaan leeyahay marxalad ayaa ka baxay, marxalad kale ayaan u gudbay. Waan mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta si fiican ee isoo barbaariyeen waxbarashada, igusoo dhiirgeliyeen ee maanta heerkan aan ka taaganahay qalinjibinta. Magacaygu waa Farxi Yaasin, dhigata iskuulka Hillaac qaas ahaan fasalka Form 1. Fasalka koowaad dugsiga sare aad dhiganaysaa. Marka Fawziya, aad baa u yartahay, imisa sano ayaad jirtaa? 16 sano. Marka 16 sano adoo jira, see suurtagal u noqotay inaad fasalka koowaad dugsiga sare aad fadhiisato? Waxay u suuragalishay macallimiinta ayaa ii suurageliyeen, waayo wax fiican ayay bareen, sidaas ayaa heerkan kusoo gaaray. Fasalka Form 1. Marka waxbarashadaadii dugsiga hoose dhexe iyo haatan dugsiga sare aad tahay fasalka koowaad, ma waxaad ku bilowday dugsigan Hillaac mise dugsiga kale oo aad soo martaa jirto beddel ayaa ku tagay? Wallaahi, horta iskuulka fasalka waxaa ka bilaabay koowaad anigoo yar. Waxaan igu dhiirigeliyay ustaadka aqaaliya maamulaha iyo macallimiintaba. Marka ilaa haatan waxaan dhigi jiraa iskuulka Hillaac, waxaan ku soo barbaaray iskuulka Hillaac. Marka ma ku tali jirtaa inaad markaa ka bedelato aad dugsi kale wareegto? Maya, ilaan ayagaa bisoo garab qatumaan oo anuna aan ka siinaba si wax loo qoro iyo si wax loo akhriyaba. Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah kuma hadlaya magaca guddoomiyaha guddiga HOGUS oo loo soo gaabiyey Hillaac United Student. Magacaygu waa Cabdalla Cismaan Maxamed. Guddiga ardayda wuxuuna ka kooban yahay guddiga xubno fara badan oo laga soo xulay dhammaan ardayda koowaad ilaa iyo form 4-ka. Aniga ayaan guddoomiye ah, wuxuuna guddiga u ka shaqeeyaa horumarka ardayda, isku xirka macallimiinta iyo ardayda, iyo horumarinta iskuulka. Intaba guddiga uu ka shaqeeyaa, guddigana wuxuu u qabtay howlihiisa waa waxyaabo badan, sida inuu part-time uu u sameeyey dadka da'yarta oo maaragtay danyarta ah aanan haysanin lacaga ay iskaga bixiyaan fiiga iskuulka ama lacagta iskuulka. Waxay u qabteen si free ah oo lacag la'aan ah part-time inay jimcihii khamiistii ay maaragtay ay ku baraan ardayda si wax bilaash ah, iyadoona laga qaadaynin wax lacag ah. Ayna ku bixiyaan 4 maaddo oo muhiim oo aasaas ah sida luuqadda Soomaaliga, Carabiga, xisaabta iyo Ingiliishka oo ardayda ay kasoo dhisaan basiska, kadibna ay usoo gudbiyaan qaybaha dhexe ama hoose ee iskuulka. Oh, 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 oh
wadaag daawadayaal, sida aad daawanayseen waxaad telefishinka Somali News TV aad ka daawateen barnaamijkeena ee tayada tacliin oo alaaba toddobaad walba habeenkii laba jeer aanu ku soo qaadanaa horumarka waxbarasho ee ka socda dugsiyada hoose dhexe, jaamacadaha iyo macyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho, inagoo alaaba kaga hadalnaa dugsi-dugsina u booqana ama jaamacad toddobaad walba midda noo suurta gasha. iyadoo toddobaadkan aanu ku soo qaadanay dugsiga hoose dhexe iyo sare Hilaa ee degmada Rakeeley. tani intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe hadduu rabeedmo, waa aniga cameraman Cabdikaafi Cabdi Cabdulle iyo anigu Xasan Anteela oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Shahina door bida.